waa hagaag daawadayaal warka caalamka ee dalka TV ayaad la socotaan oo stuudiyaheena magaalada Muqdisho toos idinkaga imaanaya warar kale oo gudaha iyo dibadda ayaa inoo soo socda balse markaan warbixin ka duwan wararkii aad daawateen jamaacada takfiir loo yaqaano balse marka iyaga dhexdooda la joogay isugu yeera magaca jamaacatul muslimiin waxa ay kamid yihiin jamaacadka islaamiga ah ee dunidan ka jira salaadaha kuma xirtaan qof aan iyaga ka tirsaneen sidoo kalena ma cunaan xoolo uusan gooricin qof aanan iyaga fikirkooda qabin sidoo kale dadka aan iyaga ka tirsaneen waxa ay ugu yeeraan inay shirki ku jiraan baraayana ka qaataan waayihii ugu dambeeyay Soomaaliya dadka fikirkaas qaadanaya waa ay ku soo badanayeen haddaba magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya isbitaal ku yaala waxa ku jira wiil dhalinyaro ah oo isaga iyo qoyskiisa ay fikirkaas awgiis ku kala go'een wiilkaas garab ma haysto isbitaalka uu ku nool yahay ama lagu dabiibayana waxa ku booqday wariyaheena Maxamed Yaxye Jinow warbixintan ayuuna inooga diyaariyay halkan waa isbitaalka degmada Daynile ee gobolka Banaadir waxa ku jira Mahad Maxamed Cusmaan oo ku dhaawacmay shil mooto uu waday oo ka dhacay deegaanka Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose xanuunka wiilkan hayo waxa uga daran ma haysto hooyo iyo aabe oo waxa isku khilaafeen fikir diini ah oo labadiisa waalid waxa ay ka mid yihiin jamaacada takfiir loo yaqaano balse iyagu isugu yeera jamaacatul muslimiin isbitaalka uu ku jiro maahe isbitaal kale ayuu ku galay qaliin dhanka caloosha ah haddana waxa loo sheegay in lugtiisa midig ay goosmo tahay dalka TV ayuu uga waramay sidii ay wax u dhaceen hooyaba waan kala tagnay isku diiminiin dan diintana soo raac haddana soo raacin wadaada gal marka waa ka soo tagay mootan yaa waday dhib ayaa gaaray waa ila gadootay mootada nuceed moota gaaray ayaa geelaan ku dhacay xagee markaa ku wadaysay Wallaweyn magaalada soo galay way u saaxatay cabaar ayay u jiiftay waxay gacayaan way marka saas ayaa jirta buka tiin gooni haysta dad qomo gooni baxway oo jamaaca Allah jamaaco takfiir isku mid ah واسداس وياب كسوك حرور كلا وحي الله شيودم وحي داس لواي أنا اللي كصباحي magaalada Muqdisho waxa dhaawac wiilkan u soo qaaday adeerkiisa balse isbitaalka ayuu uga tagay haddana waxa gacanta ku haya habaryartiis oo ah qof iska danyara aniga waxa la dhahaa Faadimo Ciiso wiilka habaryartiisaan ahay wiilkaas oo xanuunsan oo shil baabuur soo galay adeeradiis ay keeneen isbitaalka Shaafi adeerka wiilka saxiixay waana ka dhuuntay wixii qarash ahayna waa ugu dhuuntay wiilkana waa dayacay waa iskiga tagay wiilka hadda lugti waa dhaawac waa la gooynaha liir awood uma hayo qarashkana waa leegu leeyahay wax aan tari kale mar qof garab taagan male umada Soomaaliyeed waxaan rabaa inay caawiso wiilkana hadda waa wiil naf ay hayso waa nin dhalinyaro ah dhibaatadaas ay haysato Wallaweyn oo ku soo dhaawacmay dadkina waa deyriyeen hooyadiis aabihiisna waa dad takfiir ah isku diin ma hayba dhahan waa nin dhalinyaro asagana iska xamaalinay mootadii asaga ad waday ayaa ku rogmatay intaasaan idin sheega dadweynaha Soomaaliyeed haday wax ay qaban karaan xaaladda Mahad waxba loogama qaban karo isbitaalka uu ku jiro ee Daynile maadaama uu u baahan yahay qaliino culus Dr. Abbas Abdirahmaan Shigow oo ah agaasimaha isbitaalka Daynile ayaa ku baaqaya in reerka wiilkan laga caawiyo sidii loo geen lahaa isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho ku yaala wax badan ayuu u baahan yahay wuxuu u baahan yahay horta dhaqaale la'aan ah cid hayso oo ma awoodaan maanta dawadii laga waayay isbitaalka inay banaanka soo gataan ma awoodaan adigu dadka wixii wax heli kara ayaa wax soo qabto soo gada qalinkaas anaga waxa jira aan qabi karin anagu waxyaabaha emergency ah ayaan ku filanaa laakiin waxyaabaha kale aan emergency ah inoo routine ah waxay u baahan yihiin in isbitaallo kale oo waaweyn loo geeyo oo transfer loo yiraahdo laakiin hadda inta anaga aan qabi karno waan ku dadaalayna inaan la tacaalno isbitaalku wuxuu u baahan yahay taakulo u baahan dhinac amba daawaha ahaato amba qalab ha ahaato shaqaaluhu si iska wax u qabsaa waa ku shaqeynayaan diyaar in u yihiin
mahad maxamed cismaan sidaad u jeedaan halkan ayuu ku sugan yahay oo ah meeshii ugu dambeysay oo marba haddii uusan ahayn ruux istaagi kara wax walbana qabsan kara waxa u baahan yahay waa aniga waa adiga waa dhammaan qof walba oo Soomaali ah aan garab istaagno maxamed yaxya jiino dalka TV muqdisho.